وضحد الله وصي وصومالي يوتوبيا وسعودي مقالة نيروبي حارون طوضن ككيني يا بربوري هدبا محاين كو غانكرنا قوضو بدا يسكو فهمي وايين دين عيادو دين عاكالينا هدولة دها انجريسكا يوتوبيا يا كفكرا يا سيدي ايو اقوان صلى الله عيين سومالي لان محايا هيد فرين تاو سيدي تلياها سردون كاها ودن كيتوبيا ومقالة هرقيسي من مدحوين بيه وروحين تينن ايين كفرقين اينا قوضو بداسي ودا هذا أي دلبتاي مقدشو أو دحمرايي أديس أبابا أيا بربوراي كاسي أو كدعايي مقالة نيروبي حارونتا ودنكا كينيا مدحوين حسن شيخ محمود أيا دلبتاي إن رئيس الوسارة أبي أحمد وكان نقضو هشيسكا سومالي لان يوتوبيا تاسيب بدل كيدنا أي حكومة ديسو أبالمرين أسين دونتو ديكت كتالاها ودنكا سوماليا وحنا صحيح دونتا ديكت داسي بحينتا أهي دولة يوتوبيا لقو ريكينا يومركا أي كان نقضو هشيسكا سومالي لان مسؤولين تا ايو سياسيين تا مقالة مقدشو كارهمية اي حارون تا ودن کا صوماليا مرسادة تان اي صوماليا اوغو باقضي ودن کا ايتوبيا اي اي اسكو هرتاق اي سو اقونسي کا صومالي لان اي ارنس الوسارة ها ودن کا ايتوبيا اوكو غان عوايي اساقو او اوچيت كيس اي ربيتان كيس اويهي مرين بيوت کا عالم كسيدا وين ادونا ايو اي بدا عسكاسي او صومالي لان اي كابيغا كو هايسو addi sababa oo xuquuqaha loo arimaha Soomaalida ayaa og in aanu ka arimin madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud Soomaaliland hadii ay wada hadalladaasi aqbalaan ay waayayaan laba arimood oo ay ta koobaa tahay marin biyoodka ay doonayeen badacaas oo Itoobiya si weyn ay ugu taameysay boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay iyo qodobka labaad oo ah badeecadihii ugu badnaa oo ay kala soo degaan magaalada Birbira taasi oo aanay ka maarmin karin waqtigan haadirka ana ah wadada isku xiraysa Birbira iyo Addis Ababa dhismaheedu u dhameystirmay labada dhinac ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan in aanay si kafool u kulmin hase yeeshee loo kala dab qaaday ugu dambeyntiina la isku mari waayay wada hadalka la isku hortaagayay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya oo fashilmay dhinaca kalena xukayaha arrimaha dibadda barwaaqo sooranka iyo horumarinta ee qaarada Afrika ee wadanka Ingiriiska David Cameron ayaa kala hadlay aqoonsiga Soomaaliland iyo sidii loo dardargelin lahaa raisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Iyadoo ay isla qaateen arrimo dhowr ah labada dawladood ee Itoobiya iyo Ingiriiska kuwaas oo hore loogu marinayo inay Soomaaliland hesho ictiraaf caalami ah. David Cameron ayaa sheegay in golayaasha waddankaasi Ingiriiska ay cadaadis fara badan saareen xukuumadda haatan talada haysa. kuwaasi oo u soo jeedinaya inay si degdeg ah ugu dhawaaqaan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee ay dawladda Ingiriiska ku garab taagan tahay talaabooyinka ay qaadeen madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed ayna noqon doonaan dawladda labaad ee si rasmi ah u aqoonsata Soomaaliland muddo 4 iyo 8 sanadood kadib waxaana socda dadaallo xoogan oo ay wadaa shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska kuwaasi oo banaanbaxyo ka sameynaya xarumaha waaweyn ee dawladda Ingiriiska taasi oo ay kaga dalbanayaan inay aqoonsi caalami ah siiso dhinaca Itoobiya Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya ayaa soo gaaray Soomaaliland kaasi oo madaxweyne Biixi u sidii fariin uga timi raisul wasaare Abiy Ahmed ilo wareediyo hoose oo goob joogayaal ah ayaa warbaahinta xuquuqal waxa ay u xaqiijiyeen fariintaasi inay salka ku haysay dardargelinta heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya raisul wasaare Abiy Ahmed oo ka cudur daartay waqtiga dheeraadka ah ee aan loogu talagelin kaasi oo 2 bilood ku siman oo heshiisku uu qaatay waxayna isla mudeeyeen waqtiga si rasmi ah isafgaradka loogu bedeli doono heshiis caalami ah oo labada wadan ay ku kala bedesheen fariisin biyaha badda sii kulaalaya iyo aqoonsi caalami ah ilo wareediyada ayaa intaasi ku daraaya in addi sababa iyo hargeysi ay sida ugu dhaqsaha badan u kala saxeexan doonaan heshiiskan taariikhiga ah ee labada dhinac ay isku dhaafsanayaan hadafyo ay muddo dheer u soo dhabar adeegayeen